عديس ميكابو سماي مدرتابو سالاس تساليه كنياو لمبيه سنسا كنتاوبو لبيهن ما تحسبو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دعوة شيدا قيمة على هذه أدبان السلامية وعن هلكن خلال حركي لقولك عي وريه أما السمافلي عبد الملك موسى علدون يقولك علي دولة منطقة تلسا سومالي اللان مدن موسى بيحي عبد وحانا وليهاي حركاس مركان أنو شخصيا كي مركان كحلو حركا وحن واركا ويهاي حرك صفة شرعي دراه وشرعي قبال مرسن ماداما أن سمافلاها لو إلالين حقوق ديسي وقولها dalkan iyadoo oo layska indheetiray eedeymaha uu u soo jeediyey dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo iyadoo dawladdu baalmartay nidaamkii aan ku dhaqmi jirnay ahaa shariicada diinta islaamka ilaa iyo haatan markastoo aad TV-yada ama goobaha bulshada ku kulanto aad warar ka dhageysato waxaad arkaysaa dawladda Muuse Biixi uu hogaamiyaha ka yahay oo ay la soo wada taagan yihiin kulligood ilaa wasiir ilaa madaxweyne Cabdimalik wuxuu ku horeeyay sharciga iyagoo aan arrinka dabagelin wax barnaamijyo ah oo lagu xaqiijinayo arrinkaana aanay samayn dawladdu qof walbana wuxuu ku waranayaa ma jiro wax dugsiyada ka jira ama jaamacadda iyadoo la iska indhatirayo guddi xaqiiqa raadina oo loo diray la hadda lama hayo waxaan ku codsanaa dawladda Muuse Biixi in ay samafalay Cabdimalik Muuse Caldoon soo xorriyadiisii kana wardoonto wax ka jira dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo ayaan ku codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland anagoo dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan halkan aan baaq dheer uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay mudane madaxweyne waxa dalkan uu ku dhaartay kitaabka alle inaad ku xukumi doonto waana ka suganaa mudane madaxweyne inaad xorriyadiisa u soo celiso Cabdimalik Muuse